amin tanku arjiwaya ajala duwai magawde muhi yomi dabkaga minar shamir bani muhi yomi dabkaga minar shamir dani wan masu raacida dhiiga qofka iyo la qabsiga waxa u dheer waalida burburka qoysaska iyo qaar kale badan chaadka ama qaadku waa geed balwad ahaan la raamsado waa geed caleentiisu ay cagaaran tahay oo ay ku jirto xoogaha gaduuda dhererkiisu waxa uu gaaraa 2-5 meter waxaana laga cunaa dalal dhowr oo ku yaala qaaradda Afrika sida Soomaaliland Soomaaliya Djibouti Yemen Ethiopia iyo Ethiopia Kenya iyo dalal kale oo badan waxa hidiyo dhaqan ka baa haleya waxa hidiyo dhaqan ka baa haleya waxa dhaqaale hoos u dhiga geedkan marka la cuno waxa uu keenaa waxyaabo badan sida hurdo la'aan cuntada qofka oo abateed uu waayo wadanada reer galbeedka badankoodu cunistiisa iyo iibitaankiisa intaba waa qaar aan laga ogolayn oo kuwaas oo aqoonsan inuu yahay mid ka mid ah maandooriyaasha khatar ku ah dalalkooda magaca cilmiga sayniska loo yaqaan waxa weeye cassiodotis kaasoo ay luqadiisu tahay afka laatiinka dhaqaalaha tirada badan ee ka baxa deegaanada Soomaalida sida Soomaaliland ayaa waxa sheegay wasiirka wasaaradda Soomaaliland Saad Cali Shire waxaanu soo jeediyay in wax lagaga bedesho dawladda Itoobiya taasoo dakhli fara badan ay kaga qaadato qiimaha qaadka dalka Soomaaliland wadamada aynu wadamada wax ka soo iibsano oo Itoobiyana ay ka mid tahay sida kale inuu dheelitiraa ganacsiga naga dhixiya waxa weeye inaku inaan wax soo saar inuu ka iibino inaku waxyaabo fara badan Itoobiya ka iibin karaa marka shuruudaha adeer loo baahan laga wada baxoodan kaluun baan ka iibin karaa iyo malaha een adeega badda iyo wixii badda mara amba gaadiidka badda ayaynu ka imadeeyay kadeheen ayaynu dhaafsan karaa iyagu malaha een dalxiis baan iyo naga dhaxayn kara waxyaabo badan baan sameyn karaa iyagu aanay lahayn xitaa beedeena kamida iyo waxa laga soo saara marka horta inta soo dhanbaba waxaynu dhoofinay iyo waxaynu soo dhoofay waxa ay ilaa 200 iyo ilaa waxa ka badnay 200 milyan taamicnahaydu waxa weeye runtii in aynu u baahanahay inaynu wax soo saaro oo aynu ku beddelno waxaan dibad kaga maarno waxaan dibad ka keenayno amba inaynu wax dhoofino dadka kale u baahan yihiin inuu aynu soo saari karo marka waa dadaal inuu uga baahan yahay dawladda iyo shicibaba Dr. Maxamed Cabdi Gaboos waa dhaqtar ku takhasusay neerfaha oo isna dhankiisa ka hadlay dhibaatooyinka qaadka dalkeenana waxa ku badan waalid xujadku qayb kale yahay qaybta uu doorka uu kale yahay waa maxay qofka chaadka cunaa waa sigaar cab haddaanu sigaarka cabin waxaa saaxiib la mid kale oo chaad cunaya oo sigaarka ku buufinaya oo sanka ka cabaya marka mar walba chaadka waa cabaa ama sanku sigaarka mar walba sigaarka waa cabaa ama sanku ka cabaa ama isaga buufiya sigaarka iyo chaadka oo aan idin sheegay muddo ayuu wadnaha garaaciisa iyo dhiiga kicinayay aakhirka dambe wadna xanuunku iyo dhiig karku waxay ka mid yihiin afarta shay ee ugu waaweyn ee vaaligas keena markii subag iyo macaanka laga tago saddexdii kale halkan bay ku dhayeen xididada xumaanaya wadnaha garaacaya daaliya xinjiraha samaysmaya xididada xirmaya ama wadnuhu ku dhufanaya ama maskaxdu ku dhufanaya muddada dheer ee wadnuhu garaacayay aan idin sheegay shaqo aan loo dirin ayaa mar walba la gelinay oo daalinaysa oo curyaaminaysa marka waa qayb weyn baaliga habeen dhan in laga hadlayo ku fiican yahay laakiin waxaan rabaa keliya inaan ka tuso inuu door ku leeyahay baaligan faraha badan ee dalkeena aad iyo aad ugu soo batay hadda Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo ka mid ah shiyuuqda ugu waaweyn deegaanada Soomaalida ayaa isna ka hadlay dhibaatooyinka iyo diintu waxay ka qabto qaadka wixii oo kuwa la mid ah bulshadiina xalaal u haysato arinta cajiibki waa taa waxa la yiraahdaa macsiyada culimadu soo yiraahdaan dembiga shayga la yiraahdaa macaasida marka uu qofku macsiyo u haysto iyo markuu cibaado u haysto way kala duwantahay sidaa daraaddeed macsiyada iyo dunuubta waxa ka mid a qayb la yidhaahda bidco bidcadu waxa weeshay shareecada khilaafsan
dadkii sameeyayna diin iyo cibaado ay u haystaan. Marka qofkii waa qof jaahila oo la daweyn karay, waa qof cudurkii u haysta inuu caafimaad yahay. Sidaa daraaddeed baa macsiyooyinka iyo dunuubta u waaweyn waxaa ku jira bidcada. Bidcadii waxay dembi weyn ku noqotay qofkii baan u haysanin inay dembi tahay, daacaabu haystaaba iyo cibaado. Sidaa daraaddeed wuxuu jaadku kaga duwan yahay loo soo horreysiinayaa. Mushkiladiisuna way ballaarantay, dadkiina waxay u haystaan wax caadiya oo marqaana oo farxadoodii iyo kayfkooda qayb ka ah. Marka min amraadi mujtamacina haada min akbarihi hada alqaat mujtamaca waxyaab cudurada kamid yahay. Sababaha daraaddeed culimada islaamku waxay fatwoodeen inuu xaaraan yahay oo aanu xalaal ahayn jaadku. Tiro boqol caalim ku dhow baa isu yimi oo caalam islaamiya odhan ka socda, miiska la soo saaray, waa laga wada hadlay, mukhadaraadka isagu ka mid yahay. Waxaa lagu go'aansaday 1990-kii shir Sacuudi Arabiya lagu qabtay inuu xaaraan yahay. Taasi waxa uu ka duuleen marka arrimaha aynu soo sheegno, isagoo mukhadaraada iyo isagoo oo dhibaatooyin badan leh. Shayga marka la xaaraantinimaynayo laba arrimood baa loo eegaa, waa xaraamun lidaatihi wa xaraamun licaarid. Shay sidiisu xaaraan u yahay oo waa shayga masalan wax sakhraaminaya, shayna waxaa laga yaabaa isaga oo xalaala waxyaabo kale oo ku xeeran inuu xaaraan la noqdo, inuu xaaraan noqdo. Ibika shaqooyinka qaarkood baa iyagoo ku xalaala maadaama cibaadadu ay kaaga tegayso ama ubadkii orida ay ku dayacmayaan ama reerku uu ku kala tegayo, sababtaa daraaddeed xaaraan la noqdo. Kani labadiiba uu isku darsaday, iminka iibkan xalaasha ah marka jimcaha la gaaray la aadaamo, dee ilaahay wuxuu amar ku bixiyey in laga tago, iibkii xaraam uu noqonayaa. Sababtu xaraan uu noqday waa maxay? Waqtigii jimcaha la gaaray iibku xalaal buu ahaa, laakiin sabab baa ku xidhiirsamay. Isaga labadiiba uu isku darsaday, lidaatihi walicaarid, daatadiisiiyo lafahaantiisa xaraam buu u yahayo, waa mukhadir buu noqday. Shaygan ku xidhiirsan oo waxaanoo dhibaatooyina aynu akhriyaynaana iyagana xaraam buu ku noqday. Qur'aanka kariimka ilaahay waxa uu ku xusay subxaanahu watacaala waxa xalaasha ah iyo waxa xaaraanta ah, miqyaaska laga qaadanayo halka laga duulayo. Markaasa ilaahay waxa uu tilmaamay wax kasto khabiifaho xun inuu xaaraan yahay, wax kasto oo tayibaho wanaagsanina inuu xalaal yahay. Kolkaasa rabbi waxa uu yasalunaka maada uxila lahum qul uxila lakum tayibaat, waxay ku weydiiyeen maxaa noo xalaala, waxaad ku tidhaahdaa waxa idiin xalaala wixii tayiba ee wanaagsan. Waxa kale rabbi Muhammad calayhi salaatu wasalaam aayadda hore suuratul maa'idah ku sugnayd, aayaddana waa suuratul acraaf bay ku sugantay. Waxyaabaha khayrka badana ummadda uu ula yimid rasuulku iyo sifooyinkiisa waxa ka mid ah wayuxilu lahum tayibaati wayuxarimu calayhim alkhaba'ith, ummadda uu nebigu u yimi wax alla wixii tayib ahe wanaagsanna wuu xalaalaynaya, wax alla wixii khabiit ahe liitana wuu ka xaaraantinimaynaya. Waa tuu taagan yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Diin leh oo u baahan in laysa su'aalo labada qaybood iyamuu ka mid yahay jaadku, hal huwa tayib am huwa khabiis, ma wax tayiba baayo wanaagsan mise waa wax khabiis. Ila qur-aanku wuxuu tilmaamay wax kasta oo khabiisiina inuu xaaraan yahay oo xun, wax kasta oo tayibaho wanaagsan oo dhaqaalaha u wanaagsan oo diinta u wanaagsan oo caafimaadka u wanaagsan inuu isaguna xalaal yahay, labada waa iyama. masiibadan cagaaran ayaa mid ku haabsatay dhammaan deegaanada Soomaalida. Waa Maxamed Badri Maxamed Maxamed Soomaali, Televishanka Caalamiga Star, Hargeysa.